استاديونada lagu dhigo ruwaayadaha iyo ciyaaraha ayaa lagu xiriyay dumarka waxa loo toobaray ay kufsata dumarka ayaa loo toobaray si looga cabsiyo waxana la yidhigaysta anaa wadanka maamulaya qofkiis walwaalana qortanka jiray janankii uu diiday adigu jananka dil marka dishana waxaan ka dhignaa ninka ciidamada xukuma marka aad noqoto ka ciidamada xukumana waxaan ka dhignaa isaga dil marka dishana adiga madaxweyne ka dhignaa madaxweynuhu waxa jooga gurigiisii xafiiskiisii jooga ayuu jalankii ciidamadu soo weeraray diyaarad ku soo weeraray inta diyaaradu soo diray markaas la laayay wax allaala wixii askar la joogtay la laayay markaas isagana guriga loogu galay markaas lagu dhuftay 24 xabbaba lagu dhuftay kowlagagisii dadkii markay mudaharaadeenna dadkii way la laayay xabbad baa la dhacay xabbad caadi la dhacay 10,000 oo qof wax ka badan baa la dilay in wadamada aanba xukuumadaha reer galbeedku aanay ogoleyn dimuqraadiyadda ay meel kasta la taageen ee ka hirgasho wadamada kale ee dunida saddexaad iyo bal arrinta maxaa u sababa taa waxa uu sababa shaki kuma jiro shaki kuma jiro inaanay dimuqraadiyad doonaynin real examples baa dunida ka buuxa dusheeda waxaana uu sababa wax loo yaqaan waa neocolonial strategy strategiyad gumaysi weeyaan saddexdeed waxay la dagaalamaan diinta waxay la dhahdo dimuqraadiyadda way ka ilaaliyaan adduunyada kale way ka ilaaliyaan waayo adduunida sadda dimuqraadiyad noqoto wadanka dimuqraadi noqdo wuxuu dooranayaa wuxuu doonayo iminka Saudiigu haduu dimuqraadi noqdo wuxuu dooranayaa xisbiya ka soo baxaya xisbi islaamiya ka soo baxaya waxay dooranayaan in lagu xukumo diinta islaamka ay dooranayaan sidoo kale waxay dooranayaan xukuumado ka xor ah wadamada reer galbeedka ayay dooranayaan wadigaarkay Turkiga had iyo goor waxay u dhigaan Afganbi jalaaf ay u dhigaan bishan gudahaygi wuxuu ka badbaaday Afganbi uu ka badbaaday sababtana waxa weeyaan waxay la dagaalamaan marka diinta way la dagaalamaan because diintu waa waxa kaliya iyaga ka soocaya waa waxa kaliya ku ilaashan karta resourcekaaga hadii kale uma arkaysid threat uma arkaysid dhaqanku waa waxa iyaga ka soocaya waxa marka markay meesha laga saaro waxaad noqonaysaa isma ilaalinaysid waxa ka lumaya self preservation marka waxa meesha fududaanaya waxa loo yaqaano the goal ka leeyihiin oo ah had iyo goor waxay ku nool yihiin kuma noola arsaaqadooda wadanka gudiisa taala kuma noola way ka wadigaarkay mareykanka qofka mareykanka wuxuu cunaaba lagu leeyahay 10 qof intuu cuno wadigaarkay yaani qofka mareykanka dadka ugu taajisan adduunyada waa mareykan waa European waa waxa wadiga arkaya way raaxaystaan waxay ku raaxaysanayaan wax kale maaha waxaa lagu dhisay wadamadooda wax kale maaha waa gumaysigi waa adoonsigi dadkiiba adoonsadeen laftoodiiba adoonsadeen adoonsigi markuu dhamaadayna gumaysi bay bilaabeen waxay qaateen macdantoodii waxay qaateen petrolkoogii waxay qaateen maamul bay u sameeyeen way ka tageen marka waxay siiyeen wax been oo la yiraahdo xurriyad aan xurriyad ahayn bay siiyeen markay ka tageen waxa uu maamul dad baa meesha uu ismaamul marka waxay doonayaan dadka meesha jooga inay ahaadaan dad iyaga u shaqeynaya ayay doonayaan marka dictator haduu yahay oo u shaqeynayo dictatorkaasi ogol yahay laakiin ma ogola dimuqraadiyad ma ogola tusaale hadan ku soo qaado maxamed musaadiq waa sheekada dheer waan ka sheekeyay tusaale kala soo qaado salvador allende wadanka chili 1973kii waxa ka dhacay chili dimuqraadiyad ba ka dhacday madaxweynaha dimuqraadiya la doortay madaxweynihii markii la doortay uu xilka qabsaday markuu xilki la wareegay heshiisyadii caalamka la galay buu arkay kii mareenka la galay buu arkay wuxuu ogaaday inuu yahay mid dulmiya sida maxamed musaadiq oo kale wuxuu arkay saliidda wadanka chili inuu qaato mareekanku waxa weeyaan 90% inuu qaato buu arkay wuxuu ku yiri macquul maaha sidoo kale wuxuu ahaanin shuuciyada bartay buu ahaa ayuu ahaa mareekanku markaa wuxuu ku sameeyay xilka markuu u tartamayayna 10 milyan oo doolar buu bixiyay si aanu u soo gelin oo u guuleysanin oo wuxuu ku daray miidiyuhu ku diray oo yiri kabiida laga duubo qariya hadalkiisa bedela dadka ku dira waalidka ku dira ardayda ku dira macallimiinta ku dira way shuuci ku dhaha dadku ku faqri ka dhigaya ku dhaha way cilin weydii markuu xilkii yimidayna maxaa dhacay xilkii markuu yimidayna waxaa lagu diray janankii ciidanka ninkan khaariji janankii ciidanka haystay uu diiday wuxuu dimuqraadi uu ku yimiday mana khaarijinayo waxa loo tagay jananka kii ku xigay waxa la dhageyso janankii uu diiday adigu jananka dil markaad dishana waxaan kaa dhignaa ninka ciidamada xukuma markaad noqoto ka ciidamada xukumana waxaan kaa dhignaa isaga dil markaad dishana adiga madaxweyne kaa dhignaa waxa laga shaqeeyay intaanu dilin
ninkan in ninkan la jecelaysiiyo madaxweynaha oo sumcad loo sameeyo deetana waa ninkii ba kixiyay xukuumadankiisii ba kixiyay jalankii uu dilay si qasaasina loo dilay markii la dilayna lama oga waa assassination waa siyaada ka dambaysa xilkii ba loo dhiibay jalannimada wili madaxweynaha saxeexay markuu saxeexayna waxa lagu yiri ninkan qabo dil madaxweynuhu waxa jooga gurigiisii xafiiskiisii jooga ayuu jalankii ciidamadu soo weeraray diyaarad ku soo weeraray inta diyaaradu soo diray markaas la laayay wax allaale wixii askar la joogtay la laayay markaas isagana guriga loogu galay markaas lagu dhuftay 24 xabbaba lagu dhuftay kowlagagisii dadkii markay mudaharaadeen dadkii waa la laayay xabbad baa la dhacay xabbad caadi la dhacay 10,000 oo qof wax ka badan baa la dilay 10,000 oo qof wax ka badan baa jeelasha lagu xiray markay jeelashii buuxsameen stadiumnada lagu dhigo ruwaayadaha iyo ciyaaraha ayaa lagu xiray dumarka waxa loo toobaray ay kufsata dumarka ayaa loo toobaray si looga cabsiiyo waxana la yidhigaysta anaa wadanka maamulaya qofkiis walwaalana qortaan ka jaraya xukunkiisaas uu kula wareegay mareykankii la eriyayna waa la soo celiyay cadayn mid ka mid waa midda yaa sheegay ma taqaana anigu ma sheegayo muslim ma sheegayo waxa sheegaysa CIA-da mareykanka sheegaysa labaatankii sano marba waxay soo saartaa wax loo yaqaan disclassified document wax loo yaqaan oo ay ku shaaciyaan shirqooladii ay adduunka ka sameeyeen ay ku shaaciyaan ayay internet ku qasaan wad ka helisa waxa jirto kale maxamed mursi wad garanaysa madaxweynihii wadanka masar maxaa dhacay madaxweynihii wadanka masar mudaharaad ba ka dhacay ee masar iyo wadamada carabta oo dhan mudaharaadii ka dhacay waxa lagu afgambiyay masar ninkii ku haystay afgambiga military ku haystay dictatorka haba la afgambiyay markii la afgambiyay ninkii maxaa dhacay maxamed mursi baa la doortay kii la afgambiyay ayaa laga qaaday ayaa laga soo saaray xabsiga kii la doortay baa lagu ayaa la geliyay xabsiga dictatorka laba la dulligay ka dambeeyay mareykan baa ka dambeeyay israa'il baa ka dambeeyay halka ninka loo yaqaan asad dadka lagu hubeynayay asad bashar asad dadka lagu hubeynayay jabhada mareykanka ku hubeynayay laakiin maxaa la raam xusni mubaarak may taageerin mareykanka kacdoonkii laga hortagay balse markii laga adkaaday ee xabsiga la dhigay ee ku dimuqraadiyada la doortay ayay kii la doortay xabsiga geliyeen kii afgambkii dictatorka ahna waa laga soo saaray ku kala military inuu dusha laga dhigay waxa kala jira Itoobiya waxa ka dhacay kacdoon kacdoonka waxa lagu afgambiyay nidaam kiritalis ah oo TPLF iyo EBRDF ay hoggaaminaysay oo dadka gumaado si xun u galay oo geeska afrikaana oo ahaa maxaa la leeyahay wakiil reer galbeed ah ayaa meesha laga saaray kacdoon baa dhacay waxa la doortay Dr. Abi Ahmed baa la doortay markii la doortay Dr. Abi Ahmed markii uu muujiyay siyaasadda adduunyada ee bariga ka socota isla markaana uu xornimo doon bilaabay geeska afrikaana xoreeyo Soomaaliya la heshiiyo Suudaan la heshiiyo Eritrea la heshiiyo dadkii Soomaali dadkii la gumaysanayay ee waxa weeyaan Itoobiya uu kor u soo qaaday ayaa uu amarkoodii diiday ayaa TPLF lagu hubiyay oo la riqabo ilaa iyo hee ay Addis Ababa in yar u jirsadaan ilaa uu ka soo gaaray China iyo Ruushka iyo Turku ka soo gaaray waxaan ka qoray daraasad baan ka qoray Itoobiya ka qoray oo la yiraahdo magaceega The Possible Demise of Itoobiya ayaa la yiraahdaa Google ka ayaad ka eegisa oo 30 page ah waa research caadi oo sameeyay kaasi ku jira tusaaleyaashan aan soo qaatay caalamka oo dhan ee uu ka sameeyay marka carabta ka dhacay muxuu u shaqeyn waayay iyaga lagu haqabtay Tunisia oo kaliya guuleysatay Masarna waa digaarkay wixii ku dhacay markay guuleysatay Saudi Arabia boqorka Saudi Arabia wuxuu yiri ninkii tujinayay xashka tujinayay xaramka tujinayay wuxuu yiri fidwo ninka loo yaqaan Sudaysi ciyaalkeena aanu bixinay fidwo samee baa la yiri oo waxa ka hor jeesata waxa tiraahda waa baadil nidaamka islaamiga ah ee ka bilaabmaya Masar waa baadil dhe ayaa la yiri uu yiri nidaamkii Maxamed Mursi ee Masar ka dilaacay islaamiga ahaa ayaa ka horjeestay mataqaana salafiyada ka horjeestay dadkii ku mudaharaadaya kamid ahaa salafiga kamid ahaa nin wariyaha weydiiyey qolada salafiyinta wuxuu ku yiri Maxamed Mursi waa nin akhwaana laakiin waa muslim wadankana sharci ayuu ku maamulo doonaya
إذن كنا فرقة دينية باتين سلفيين بالايدين رهدا ما حد وهر جدا ما نظام كسلام كهر ما أنا ودنا كسلام كمهر جدا بلادنا لكن نمو سينين باور شير نمو سينين وحلقو يري باور شير لما سينين ها أو كل إيش نظر الرسول كا أيو قرآن كا أيو شرع الإسلامي كم عمله يا ما شرع إسلامي جوني ولا يه بكرته إذن كم أذكر نساتان وما يبي من نسانين لهذي سلفيدو يلا مدهرادي سيمات قرنسا أو تاجري سي مركي محمد مرسي لقوم مدهرادي شرق الكلوري علمانيين تأيس كلنا عهاية أيس كلنا عهاية أو أي ربانيني ودرخدان محمد مرسي محمد مرسي ما كل الرذينة they become happy وين فرحان مركا وصيدة ولا ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي adiga internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121